maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno garas baalley maartireed disho meel ku dhow oo aan dhagax dhigayno wadadaan oo loogu magac daray wadada macaani haddii ilaa yiraahdo maadaama xaafadda ay caan ku tahay macaani isbitaal macaani la yiraahdo oo ku yaalo isgool la yiraahdo macaani iyo jaamacad la yiraahdo macaani waa laga furi doonaa saan rajaynaayo marka wadadu waa wadadii macaani laamigan inta kadib isxilqaankii iyo isku tashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mid ah ayay tahay maanta meesha aan joogno ayaga ayaa isxilqaamay akhyaarta halkaan joogto ayaga fulinaayo ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan wadadan ku dhisayno wayna ku mahadsan yihiin waan uga mahad celinayaa waxaana rajaynayaa garas baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix marka la fiirshaba inay wada laami noqoto waxaan kaloo kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan wadaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan dadweynaha soo galo bulshada soo gashan inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii ilaa yiraahdo si wadada ay u noqoto wado oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo digin iyo dhaxda inta kadib haddii ay u sameeyaan abaar haddii la socdo meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo 2 boos 3 boos 4 boos oo beer laga dhigo deegaanka iyo degmada way ku quruxsanaanaysaa marka waxaan codsanaynaa idina sidaas in la yeelo marka waa mahadsantihiin wadadii waa noo dhagax dhigan tahay waxaan rajaynaynaa in saab marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato shirkadda Alburuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hawlo badan ayayna la qabatay meel badan shaqan ka wada wadnaa ayadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartooda iyo ganacsatadood iyo culimadood iyo professoradoodii kulligoodba waa hawlay u wada dhan yihiin waana ku mahadsan yihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh